السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال أرضي عشان امتحانها وحن أوجد مني إكسيس ك 5.4 سؤال إيش سلوات يعني أوجد مني سؤال إيش كوا قارك من يعني كصوح اللي قارك لنا يدين ك يعني ده مرك تنا يعني قلي يا مرك أتس كافيري تنا هو مهم إكسامبلز كي أد ولا حريفته مرك أتس كافيري أوكي طبعا حقوق قرن ليميت إكس أبروج تو سيرو فانشن كنوا ساين فور إكس ولوقي بي سيكس إكس مرك عكش قيده ليميت أوف تريجونومتري فانشن إس أنت بنسيا أفضل ذيته وأنا استعمالها ثيوري يمكن مرك أو إكا sin ta iyo tan ta labadaas waa in isticmaashaa okay sin x of x inta aad aragto waxa la mid ah waa goorne waa markii kan iyo kan ay isku mid yihiin angle ka iyo hooseeyaas markii isku mid noqdaan ayaad fiisaneysa okay marka tan waxa aragnaa hadda maadaama sin 4x inta in 4x laga dhigay si 1 u noqoto waxaan sameynaynaa marka sigiska ayaan banaanka u bixinaynaa 4 noo keenaynaa meesha okay laakiin 4 ka keenin 4 kala balance garee waa in la helaa iska keen ma 4 okay marka waxaan sameynaynaa inta waxaan ugu dhufanaynaa inta waxaan ugu dhufanaynaa 4x intana waxaan ugu dhufanaynaa 4x iska ila labada hadii isla baxaan waa waxba tari maayo 4x ka banaankan markay igu soo dhufo okay 4x kan banaanka ayaa igu soo dhufanaysa okay 4x as banaanka ayaa igu soo dhufanaysa okay kan banaanka soo dhufo waxay noqonaysaa marka limit x approaches to 0 for x sin or x oo loo qaybi 4x tan inta ku dhufo inta ku dhufo 4x tan inta ku dhufo اوكي لكن 4 كلي ان لو قلت 4 اكس ماين عفوا ماشي 4 كلي ان كلي سوت اكس فوق طال لا ماشي 4 لي بس كله 4 بس يعني كله فاين اوكي 4 ده انت قصدك 4 اي ماشي كنا قلنا انت راح يكون قلنا 6 لي 4 كلي بدل اوكي 6 لو قلت واحد قلنا 4 اكس اي قلنا اوكي 6 لو قلت 4 اكس اي قلنا مركا 6 دان ان اي 4 كان اي سوهره انت اسكل محل لم نقنا 1 اي لم نقنا اوكي مركا جوابته راح يكون قلنا 4 of a 6 ay ku noqonaysa hadaa fudaydana waxa kaga soo baxaya 2 of a 3 2 of a 3 ay kaga soo baxaysa markaa kaasa 4 lagu dhuftay 4 da inta soo intay tagayda inta si 4 u wareegtana waxa sameeyay 6da 6da iyo 4 ta kala kala hormari bas 6 banaanka u soo 4 tan inta dhigo marka sin 4x of a 4x waxa la mid ah 1 4 is isku qayb marka waa 2 of a 3 okay qaabkaas ay ku noqonaysa midas tan sidoo kale aan sameyno midan laakiin intana sayna ku intana sayna ku jirta inta waa in hooseeyo loo helaa 5x inta waa in hooseeyo loo helaa 8x marka waxaan sameynaynaa sidoo kale waxaan leenaa limit x approaches to 0 inta waxaan leenaa sin 5x inta waxaan u qaybinaynaa 5x inta waxaan uga dhufanaynaa 5x si u balance garaydo inta sidoo kale waxaan leenaa sin 8x inta waxaan loo waxaan leenaa 8x inta waxaan ku dhufanaynaa 8x si u balance garaydo okay marka inta waxay la mid tahay 1 intana waxay la mid tahay maxaa soo haray marka meesha waxa ku soo haray 5x oo loo qaybiyay 8x x iyo x la bixi meesha waxa ka soo haray 5 of 8 ayaa ku soo haray okay marka sidaas ayay ugu shaqeynaysaa waxaan ugu gudbaa qaybtii saddexaad ayaan ugu gudbayaa okay qaybtii saddexaad ayaan ugu gudbayaa aska fiiri qaybtii saddexaad ayaan ugu gudbayaa qaybtii saddexaad waxay ku leedahay sida tan waa limit x approaches to 0 tan 3x tangent 3x oo loo qaybiyay ولو طيب يا هي تان 5x تان تان 5x اوكي مرق سيديو كلا ايان سمينينا ايضانا سيديو كلا سبه اوكي وحن سبه انت وحن اقول لفانا انا 3x انت 3x او قيب انت 5x انت 5x او اقول لفانا انا اوكي مرق سيديو اي حاركة او ضبق انتو انت وحن لانا limit x approaches to 0 انت وحن لانا تان 3x او لو قيب يا 3x انت وحن اقول لفانا 3x سي اسكو بالا سيقال ايضا intana waxaa leenaa tan 5x oo loo qaybiyay 5x oo aad naxmi darta oo lafa qarta 5x marka intan waxay la mid noqonaysaa tan 5x of 5x waa 1 tan 3x of 3x waa meesha waxa ku soo haray marka 3x oo loo qaybiyay 5x x la bixi waa 3 of 5 waxa ku soo baxay waa 3 of 5 ayaa ku soo baxay doon okay qaybteeda afraad ayaan fiirinaynaa qaybteeda afraad ayaan fiirinaynaa okay qaybta afraad waxa la wariyay 4x iyo waxa la isku qaybinayaa iyo sin 7x okay sidoo kale ayaan sameynaynaa marka waxaan leenaa limit x approaches to 0 okay sin 4x sin 4x loo qaybiyaa si ay macnaha u midoobaan angle-ka hooseeyo intana waa inaan ugu dhufanaa 4x tana sidoo kale iyadana sin 7x waa inaan u qaybinaa 7x intana waa inaan ugu dhufanaa 7x okay inta marka waxay la mid noqonaysaa 1 intana waxay la mid noqonaysaa 1 okay 4x waxaan ku dhufo 7x waxaan ku dhufo iska beddeli waxa ay noqonaysaa marka 4x oo loo qaybiyay 7x isla bixi x iyo x waa 4 of 7 jawaabtu waxay ku noqonaysaa 4 of 7 okay su'aashan hadda ayaan u gudbayaa qaybteeda shanaad limit x approaches to 0
waxaan ku qoray iyadana tan 3x oo loo qaybiyay sin 4x waa tan 3x oo loo qaybiyay sin 4x okay sidii uu ka samayn hadda limit x over root 0 inta aan lahaynay 3x ayaa lagu dhufanayaa si hoose lagu dhufto intana sidoo kale 3x oo loo qaybiyay 4x and sin 4x oo loo qaybiyay 4x 3x ta hoose ayaa ina ka dhigo ina ku sareeyo ina ka dhigo si isku la baxaan labadooda macno balance gareen meesha inta aan ka soo qaan intaana aan ka soo qaan meesha waxa ka soo baxa marka 3 loo qaybiyay 4x x ma soo baxay 3 loo qaybiyay 4 ay ka soo baxay okay marka su'aashani labaad xx ka 5.4 taas ay ku ekta xx ka oran boo dhamaaday waxaan gudbi doonaa hadii ilaahay ilmo video soo socda exercise 5.5 ayaan gudbi doonaa insha Allah ta'ala intaas ay ku soo gaban goynaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh